بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركلا أيان ضاوة ذا ذلين هاي سند ونعكسنا وعند ما انتين با برامج كان يواقعي بتي لباد تحريه اني اي نوغود بالدقي اني سند كعصوب اي لبادا كوني يستدي يطبان عرشدي ساكون اسفقو تيري اني سند كي يوري اي قلبضي اي لبادا كوني يتضبي يطبان سيدو كلا برامج كواحا قيبي قلا اه ويلدى دهين دونتا هبا هارون إبراهيم إنك استوى قيبي هورا كما غادي دلفتين إن هذا خبر أطري قيبي هورا وادي بعيد ليس هي عاو بوي كان إن قيبي هورا لفتين وادي قرصت سموك بوينت السنة كعصب يحصوصيه سنة دي هورا أنا ورا سيدو كلا دم حاول يتكلم حال لك سجيبه إن عاو تدوينا محنو هنا إن رمتي ده عاو هذا إنه رهنا وحبينه هنا رمتي وحلا جي يا بابين قارب ضنا وكم دي وحي تبيين باين هالك صارقنا barnaamijka caawa waxa ay noogu martiya oo halkan aynu kula dabaaldegi doonaa sanadkii hore in la soo gootin doona waa koox ka dhisan magaalada Hargeysa Fansan waxay ka mid yihiin kooxaha muhiimada ee hidaayada gaarka ah u leh soo bandhigida ulibada dhaqan suugaan oo hore ayayga laftooda halabuurkooda iyo magaranaysay waxa ay jiraa Allaah ilaahay bagaad caawa Fansan horkeentay daawadayaasheena oo tiri sagootiya sanadkii 2017 isla markaasina u dabaaldegay sanadka 2018 mid baanse sanad wanaagsan bin leena fansan sidoo kale dadweynaha ina daawanaya ee dhamaan bageyga Soomaalida iyo bulshada Soomaalida iyo inta muslimiinta ah waxaan leenahay sanad wanaagsan oo wacan waa xul laakiin samaha hal hadii aad barnaamijyadii hore ay ahaayeen qaar ka duwan caawa waxa igu maqaala oo in badan aad u qashuuci doontaan la qiyaabi doontaan suugaanta halka lagu soo bandhigay hadii la yiraado inaan uga kaadkaadin khadaro aan ku bilaabo oo aan u yeero Nagiib Cabdiraxmaan wadna kaabe ya kale he Nagiib sodo Nagiib sodo u dhow yey miskiin u dhow yey sanad wanaagsan ma kulan هستا وقور ريسا ان دبل اي رقم يا كلا دي هست لوغو تلا كلي مرودة مرودة مر اي الله با شبعان ورد قشد اي اي هاد الشلك هو الشاد الله برتا اي قد ده ما تسيو كدع لي ما تسيو دي واروك هذي داوضة يا شاكر عينو حان لي يا حي adka hadduu si wado walaa uri doona marka waxaan leeyahay miisiga iyo hal sugo Allah ilaahay aad baan aad u mahadsan yahay Nagiib deewa inoo iyo barnaamijka qaybisa kale een aniguna daacid kale uma yeerayo mid ka mid ah fanaaniinta kooxda ayaan aniguna marka la soo qaban doonaa Cali Saki baan ayaan u yeeri doonaa madasha ku soo dhaweyn doona Cali Saki soo dhaw Cali muuqa marka aragta de nin dhalinyaro way laakiin cod buu la gaamurtay aan ku dhuman walle Allah ilaahay ana ku waana waxa ban laha Cali Saki buu aad u da'yar yahay sidii sidii ayaan waxa ku jira ka weyn waxa ku jira ka weyn bal waa dii oo kaas hadda waa yar loo kala baxdo idii kala bax Cali soo dhaw in barnaamijka sanadka cusub ee 2018 aan ugu tala galay in 2018 kan wali soo gooteena in maxaad sanadka dadweynaha horta oran lahayd inta aynaan u gudagirin barnaamijkeena een dadweynaha waxaan hadlaa sanad isku wanaagsan waxa soo gudbinaa sanadkii 2017 waxa soo dhaweynaa sidoo kale 2018 een maxaad ku soo dhaweynaysaa bal haddii aad heesta ugu horeysay aad is leedahay barnaamijka ku iba far aad mariyo laba nagam qashiso albigi aad furihiisa haysay aad qoful manta saaray weyne Allah Allah oo qoful ka salaama furdoon wallahi iyadunbaa iyadunbaa talo wala sperba اسبر ما لا يفريز طلب والله سو ما بيرا والله اي اي ادم هاتي هي علي سكي كذا البن اسكو سو نكون دونا هدي الله دونا برنامج شكنا
way ya kale aad dayn ugu xisineysa kulli faray kama qodna kooxdu waa inta way ka balaaran tahay dhinaci inamada de waa cadaalad darreysa ha alleh de deeqsa abdinaas macalin aydi wadal fanaan dal fanaan soo dhaw walaan deeqsan sanad waan u wanaagsan deeqsanay sanad lama dawlaan een sanadkii 2017 ee sagootiina studio 10 kii baan gelinay een soo dhaw markoo badiyo mar labaad ba on dhaw dal fanaan ba taa waxaan isleeyahay daawadayaasha shaashadaha inta fadhida iyo inta aan fadhiin ba in codka ku soo jiidan doono kulli in midini een waa taay een maxaad ku xusuusataa sanadkii 2017 taqal bacmada igu badanayay kulli een waa taay way noo soo noqon doonaa su'aalaha oo taa xusuusan doontaa in hasa ahaatee balheesta kuugu horeysay aad sidee barnaamijka ku igu furay in haddii mid iyo labaad sida asxaabteena horabad ee dariiqun bay marayna la iyo waboni garke mala lo fay kalay muhindis kalay de wayba ka muuqataa magaciisa halawurkuna kama maran malaynaya soo ma qofka intaha laga gartay halawurka ali sodo maxay u dhawahay in adigoo khadara iyo hibana aad baan maxayday halkan maxay soo sanad waan wanaagsan baan anagu aan ku leenahay sidoo kale in de sanadkii 2017 galbay baan leeyahay 18 kan soo dhawayna soo dhawayna dadku maxay oran jireen waa salaamaha iyo odayada iyo ba oran jireen kiyo horaba roona aya adiguna ka sii roona adiguna ka sii horo soo oran jireen ka dambar riixan ka hor raaran kadin shadeeban bay u jiray waa gartay walaal ilaahay taa waxa hawurka ku sheegay golka fulka xataa uu ku fiican yahay dadka gabi ka soo sameeynaa in cariyo sida asxaabteeni horeba dariiqi ay mareen in marka hore daawadayaasha maxaad oranaysaa daawadayaashu waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo reyn reyn insha Allah bismillaah kariim in heesta kugu horeysa sidii barnaamijku iga fur meeliyala walaal waxa la yiraahdaa hibooy heesta maxay aan ugu tala galay inaan kuiba from xayda barnaamijkan isniin baa la ilaahdaa isniin maaha haa isniin baa la ilaahdaa war istihiin markaa haa inanta waa istihiin haddan mid iyo labadii ka maqashiyeena waxay oranaysaa heestu naftani nafe aamintiyo arwaaxan jecelahay indhaha aragtiisa iyo deymada ubax deeqayay Allah hanooba si wada anaga baan doonayna noo si wada codka la suugina waxaan la suugina muusiga adoo ma soo taala saara sidoo noqon doona dibi biya laan miya kani la laqaa heestana waxa lagu laqaa muusig baa lagu laqaa walaal muusig baa lagu laqaa Allah Allah way la suugina dibbeen iska soo noqon doona Cali aad baad maasan tahay sanad kale oo wanaagsan ayaan leeyahay haye leeno haray deeyo ino haray Allah awal wada yaa juweeriya janno ayaan leeyahay hada soo dhow kale janadeed ma dheeraan malaynayaa een maxaad leedahay daawadayaasha waxaan leeyahay daawadayaasha sanadadu waxaan baan leeyahay daana waan idin wada salaamayaa dhamaantiin adinka iyo carruurteeda hooyada iyo abaha aan jecelahay kulli baan wada salaamayaa een annaguna waan ka qaadnay inta ku dhageysanaysan inay ka qaaday baan jecelahay in sidii asxaabtii horeba dariiqay mareen heestaas leedahay barnaamijka ku bilow haddii aad mariyo laba inaga maqashiiso heestaas leedahay barnaamijka ku bilow waa hees axmed saki baa qaaday inaan dhahay waxaan u dhahay ka soo socda jawaabti ha jawaabti ahmed saki hal door karamiya muqulo ka bahano la shiya nafto allah haa haa ma aan halka wax faala ku darsan maayo ka bahano la shiya nafto dama waa halayba ka wax walba la siiye nafto demid ka inaas dadad aan may qushiin niga dayo halka ku sii tigaal halka ku sii tigaal ma qul oo jacaylad ma ka shaqayn jiraa waxa aad ku shaqaynaysaa ee waa taay ee jeeri tan aad oo mahadsan tahay sanad waxaan wanaagsan baan ku leenahay waye hay mar kale deeyay ino hadhin ku xigsiin waxaan markani ku xigsiinaya qamar suugaani
sida magaciisa ka muuqata kulay suugaan iyo qamarna uu isku darsaday gastoon iska magacay farabaday een soo dhaw qabar suugaan waa fanaan waa halabuur waa buur dhinac walba raxmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam een marka hore waad salaamteen intii la goobta waan ka qaad een haday baad saxaafada tahay iyo haday tahay kooxdeeda Fansan ba waxaan sidoo kale si gaar ah salaamayaa dhammaashiida subaxaan oo ina goobta lagu sugan een waxaan dhamaan ummada islaamka leeyahay sanadkiisa sidoo kale waxaan ku xasuustaa sanadkan sanadkiisii ayaanu ku wada sugnay goobta sukarow barnaamij noocan oo kale aan waana duubay allah ilaah waa ciidi xusuuso kalena way jiraan waa tahay intaas aynu kaga nimaadno dee kaftan kuwa dhextaalka barnaamijka isaga kama madhnaanayo heesta kuga horeysa barnaamijka inugu bilaabayso heestan waxaa la yidhaahdaa hubsasho hubsasho la yidhaahdaa luqdeedu maxaa kamid ahaa habeenkii aan isbaranay inay hurdo igu dambaysay untaan aan halyale waayayaga waatan waataa hore kuugu sheega oo sidii bad hurdela allah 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 sidaa u seexna ugu wad shoo wad seexna sale isoo sidaa ila ha ku soo jeedinayo ma hadal hela waxaan ugu dambeysiinaynaa hiboy inta badan de kooxdu waxay leedahay cid ka dambayso oo ma garanaysa ayay arrimo badan u qabata la-aantoodnan inaanay dhaqaaqin baan u yeedhayaa waa mafduux maxamuud ducaale caadceed loo yaqaano waa musishanka kooxda sidoo kale waa maamulka kooxda la-aantii malaa waxbada lagama daba dhuftoon malaynaya cadeed soo dhowo markale kolayda hadalkaadu xagga kaluu ka hadlaa isagu gacmuu ka hadla faruu ka hadla laakiin fursadda keliyaanu siinayna waxa weyaan inuu idhaahdo sanad wanaagsan iyo cid u si gaara u salaamayo waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga iyo waxaan salaamayaa orodeeda waxaan salaamayaa wiilkayga orod idinkana waa islaamaya sanadkii tiga wallaahi waxyaaba badan baan ku xasuustaa waxaan kowka ah wiilkayga curad oo aniga iyo dhashay maasha alla magacii munir baa lamunir baa la dhaha munir ooyada soo karo soo barbaar maadaama ode munir xasuusatay wax kaloo aan kudhaa maxaad xasuusan lahay aad baad umahadsan tahay dee waxaan filayaa inaad uma baahna hadda waxay u baahan yihiin midhii kiniinka ahayd afkiinu u gelinay waxaynu u baahnay biyahay kadaba ka ballahayeen heesta ugu horeysa barnaamijkayba furu noqonaysaa ayaan adiga kuu daynaya inoo soo qabaaad iibadaysiday anigu markii hore dee finaan baan u yeedhay waay isagun baan leeyahay biis markala soo noqo waa nagiil cabdiraxmaan wadna kaabe bal hadda heesta uu inoogu ima furaya dee markii hore inoo sii taataabtay waa shabcaan kolay eriyada iyo dee siday ku timid nagii mar kale soo dhawow kolay inta badan iyar hiboy waxaa igu yar maqaalaa oo heesta in yaroo kooban buu saaxiibkay iga yara tibaax bixiyey inteenan barnaamijkamarka faqi baan leeyahay dub dadweynuhuna ay nagula maqlaan siday heesta kuugu timi maadaama de oridaada oo caawa adugu talagasho erayada waxaa iska doortay axmed xaraf aad baan u salaamayna abwaanka iyo muusigaba waxaa iskale maftuux maxamuud ducaale heeskan wuxuu ku yimi qiso maalin anagoo kusii socda shaqada bilayska fanaaniinta bilayska ayaa uu ila soo hadlay nin axmed xaraf la yidhahda abwaanka heestaaska dabeetana wuxuu igu yihi intuu erayay soo diray buu igu yihi erayadaas waa saddexdii galabnimo marka wuxuu igu yihi erayadaa shanta galabnimo iyagoo la xamaysan kugu imaado anna waxaan ku yihi shanta galabnimo intaanay gaarin heesto maashidaan leedahay aan kugu imaado waa laba xujoy lasweydaarsaday isaguna waajibku kasoo baxay anna waajibki baan kasoo baxay heestiina waatan aan caawa utaagana sanadka cusub aynu ku gaadhsiina dee maxaynu kala sugina hawsha wad maftuuxna hadda aynu meeshan inaada kaalay
شعن قرح لدي ماذا عيد شعائر ابتدا شيخ سائل قوى الشدا وبحشي الدقيق مذا شعن قرح لدي ماذا عيد شعائر ابتدا شيخ سائل قوى الشدا الشيشكح ولا الشدا كوكوشي لي حق الشدا شندر من كتب الشدا شخص وردي الشدا الشيشكح ولا الشدا كوكوشي لي حق الشدا شندر من كتب الشدا شخص وردي الشدا شبع نوري دخش ذاي عياد شلك هو الشذا شحش حدي سدوق الشذا شرح انتهي حلقة بالشذا شحش حدي سدوق الشذا شرح انتهي حلقة بالشذا شبع نوري دخش ذاي شحشح دي سدوق الشدة شرح انتهي حلقة بالشدة شحشح دي سدوق الشدة شرح انتهي حلقة بالشدة شرف لي دوغ الشدا نصب شي قال له الشدا شفتين لي تو يا شدا كم استيل انكر الشدا دار الشرف لي دوغ الشدا نصب شي قال له الشدا شفتين لي تو يا شدا شمع نوري هير الشدا كل كشي كل الشدا وشورين حيل الشدا استيهان الشدا شمع نوري هير الشدا كل كشي كل الشدا وشورين حيل الشدا استيهان الشدا شبع نوري دخش ذاي عياد شلك هو الشدا شحشح دي سدوق الشدا شرح انتهي حلقة بالشدا شحشح دي سدوق الشدا شرح انتهي حلقة بالشدا شبع نوري دق الشدا عياد شلك هو الشدا شحشح دي سدوق الشدا شرح انتهي حلقة بالشدا شحشح دي سدوق الشدا شرح انتهي حلقة بالشدا ايه نجيبو دي افكاك عن الكو قبيبان كلها يهي مركة هوري ايمات شيقين اني مرويدي هالكا فردي مركة هوري دي صو مركة هوري ماني داهدين صو كعو اني قلفتي دون من سي تاقنا دين مركة هيست قادي جو دي من بلقيري مرويد هيست اللو قادي يبا ويتشوكتي والسلام يا دماشي دي شبعان أنا كهذا قارئ. هذا إيه قارئ. هذا هل كاسي فريدة إيش اتراده فعلي؟ وكيل كده سميه. الله وارن وارن إيه قارئ له. إيه لو أتاي. إيه ده فريق ما قدنا أو نسوسان نقدنا. تكلم مرودي كوس هفصل تمسة. ما يهز كأكله وهز كلاش عيلون لكن سو. هذا وهز كلاش عيلون. قشة. الله إله. وهز قصة. وهز قصة. هذه هذا عجيبة. إن أدبهم هتسي هاي. إن واحد في ليا دعوة ضيال. إن بدنا إذا كم إذا أنت فريدين الصوتر استعجن. إن أنتي فردنا أي ساكع عن بان فيليا إن دفر كم قدنا برنامج كيني وحنو دبل دقينا سنة كيلو بده يكون يستديو طبعا إن لين هاي سودو لابد يكون يتطبيق طبعا كمين سقوتينا وح فيليا إن عاوة نجيهينو إن بدن أنتي ده عليكو كبرسمي يا كلهن ويري يا ده هبلها ينا مضوي نسكو ودين كستي هبلوها آدي جيرينا وحنو يري يا ده أحسن عبد الناصر معلن عديد أونلاي هاي ده أحسن يبل هذا مسرحه إيه هاستادي أو ددوينو
aad u sugay deeqsanay marka la soo dhowo innaga waa soo noqonay dee waadigii yidhi aniga su-aalaha igu badina waayo waxaad tiri waxyaabo badan dee maan soo nood karin baad tiriyo waxba kama xasuusto heestan si toosa u gudageli doonaa heesta eriyadeeda heesta eriyada waxaa iskale abwaan salwa laxanka dalab saciideel aye misiguna waa odaygeyga maftuux uu odaygaaga maftuux waxaan filaya dee odayguna inuu faraha caawa in badan kaala shaqayn doono codkuna waa adiga awaaniga dee markii hore dadka codka sii tusta iyo koodhan maayo codkii ku noqo laakiin adiga iyo dadweynaha ayaan idin kala bixi doonaa iyo codkaaga dahabiga Love, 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 love
deeqsana markii aad tiri malaha loof baa i galay dad badan oo masraxa soo fadhiyo oo aan jacaylba haynin ayuun bay suuda taabtay wadnaha waxay yidhahdeen adna ku gal sanadkii hore xaajiga wuxuu yidhi waxaan ku xasuustaa anigu wiilkii cirada noo dhashay adigu wiilkii mid halmaanta inti loofkani ku galayay maxaajigu ku galay ima qiso kale ahayd aadaad mahadsan tahay marka laydhisu soo noqon doonaa ka rog oo haddana saar deefari kama qodna oo waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu sanadka ugu dabaaldegaynay fanaaniinteena ayaynu hadba dhinac ka milicsanaynaa waxaan idin leenahay daawada yar hanaga caajisina markan waxaan u yeeli doonaa waa ninkii magaca weyna hayaay waa qamar suugaani aan idhaahdo war haye heestii aad markii hore inoogu iba furtay barnaamijka ayuunbaad imikana qaadi doontaabay la saaray oo aad intoo miisigii la saara dee codkii caawo waxaan doonaya inaan cidna seexan dee way adbood soo jeeda maxaa loo seexanaya soo sida tahay ma marka miisiga la saaro cidna iyo hurda kusoo dhece adigii daawadayaasha idin kala baxaya kusoo dhawo masraxa
حداد عاشق هلي سيه حداد هيبا شدق الدفتيه واده عن شدايا عادك سيه يا انا انا اللي جاي هجلاها حداد عاشق هلي سيه حداد هيبا شدق الدفتيه واده عن شدايا عادك سيه يا انا انا جاي هجلا عليه فيقها أدع اللي سيح حرير مرتي رمكي سيح دمير الأحد الله قايشي وقها سيح ليه فيقها أدع اللي سيح حرير مرتي دمير الأحد الله كان شيء وكاسيه ليه أنا هاد عروري يا أبي أنا حسين قلب استاقي كلك العاشق ورسيتي أنا حبس الشدا إلا قلت العاشق ورسيتي أنا حبس الشدا إلا أنا هاد عروري يا أبي أنا حسين قلب استاقي قلت العاشق ورسيتي أنا حبس الشدا إلا قلت العاشق ورسيتي الله إله توحيبه واتكون درست عاد كي ميز حالا ميز جنب كامغنا إريدي كله شغل كله بعندنا قط فرينت هالك هدوني شو مقدر هذا تسمى سويدين ترى هالك مس هالك رأي نكوب باف منا فرينت باف من يلو جنب هاي هاي بس ده تفكر هذا هاي حالا أنا قلنا سود وو دميلا فربضن بارنا قلفتي دونا ده سالاش أنا كي قلنا أدبال ما سنت هاي كمر شوغاني مركلة يندو بيشكوس فنقن دونا هدي على رادو أدبال ما سنت هاي مركلة دا وديال وحنو دي لنا هاي سنة دوان عكسنا وعن من تبي برنامج كنا وحنو كم دي هاي برنامج كنا وساب تي في دي كنت راجع لي إنه يدون كوسا قوتيو سنة كي هراء قلبضي إلا وضع كوني يتطبيع تنصي دو كلنا يدون كلا سور دويو سنة كعصب إلا وضع كوني يسيدير يطبن oo jididiiladii si rajadiisa way isagu wata ilaahay sanadka sanadkiisa marka lahayn ugu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo sidaynu caawa isku leenahay sanad guro wanaagsan aynu sanadada dambe hadii ilaahay naftiino daayo aynu sidaas oo kale isku oran doono en markani waxaan madasho ugu yeeri doonaa Cali Saki marka lahayn sanad wanaagsan ku leeyahay sanad aan wanaagsan en heesa farabadan baad caawa ugu talagalay barnaamijka bal taa ugu horeysa en heestan dhisay ba laa dhisay هي إريدة الله حنك يجعله. إن بس هي إريدة دو حسمية أبو نحمد ولي سلوى الله حكي مسك ووراء الكاميرا معلم كذا. مفتوح. إن حالة بس هي مقرب بعد بس هي اللي هي بل إني راق قوان هذا عد كان هو قصير الرئيس. إيه ده أنا قلت سيسا. هذا قلت سيسا. وراء هي بل إلهي هنا وضع بس هي. سيدا وقلا هي إن ستيج كسرو. Shadow,
isay aniga dhaxmooda inasho ana dareema isay aniga dhaxmo inasho ana dareema darar qura egmadada hadan dugashada kuwayo isay aniga dhaxmooda inasho ana dareema isay aniga dhaxmo inna sho ana darema qodobaad leedahay daawadayaal barnaamijkeena aynu ugu dabaaldegayno sanadka cusub ee 2018 isla markaasina aynu ku sabooteyno sanadkii tagay ee 2017 waxaan filayaa in intiina badani aa caawa aa hordadeyn doontaan oo heesahaasi markaa maqashaan hablaha iyo nimada codka dahabigaale waa kooxdii Fansan yaanu yeeri doonaa talow dheenka iyo dhankaabaha eegine janna iyadu goorahan ba halkan iga soo eegaysay juweriya janno dem haba chana lugu diidi en soo dhow ban leeyahay juweriya en juweriya soo dhow mar kale mar labaad iyo mustaxad baan soo dhow iga soo turgo anoo kugu soo dhowada oo dem haba inuu kala fogaan en masraxa marka hore inuu soo nimi adkaagi dahabiga ahayd markii hore noogu luuqaysay ayaan filayaa imi kale isagu iyo miisigi wata in aad de oda ka qaadi doonto oo aad anaga daawadayaasha banu nasin doonto en heesta aad qaadayso waxaasti jawaab tahay horeba kugu shaqay ereyadeeda yes kale ereyadeedu xalay inaan aad igu qaadiya oo inaan abwaana daale horeyo anaga waxaan aqaanay hadda hees weydiin dib ila caawe ma soo wada wala laga sugayay uu waatay xalay ereyada inaan aad igu qaadiya hiba saacad walaalay hiba saacad wala abwaana daad inu salaamina haa misigana maxalkayga tumay laxankana yaanu ogla laxankana iyagu ba horow dhahay ee laxankii hore uun laay een waa tahay juweeri janna iyo heesti ikoolkooliya iyo axmed saki jawaabteedii oo ay hiba saacada la samaysay ayaanu leenahay annaga iyo daawadayaashaba bal hadda aynu ku wada nasanno Cool.
افتني نفي امنتي ارواح عن شعرها انها ارق جتي قيمضة وضحدقي افتني نفي امنتي ارواح عن شعرها انها ارق جتي قيمضة وضحدقي sani oratadi dega ere andi bay ahsan umami shay urkay gamiti dektai orasani oratadi dega ere andi bay ahsan umami shay dee kooxda kala xulan maayo oo waa isugu kaymid hase ahaatee dee intii qoladii hore u nasatay yaa ka mid ahaa nagiib wadna kaaba ka mid ahaa
ninkii ugu horeeyey buu ahaa nasasho badan buu qaatay soo dhowo baan leeyahay mar kale heesahaad caawisay damir iyo laba ma odhan karno laakiin bal hadda dee dadweynuhu baynu ka kolba aynu dhinac uga milicsanaynaa hees kalaa jirto la yidhahda xaalba xaal heeskaas weliba na hees qiso dhaba ku saabsan waa qiso dhaba heeskaas waxaa sameeyey adduun waa xaalba xaaloobaan maku jiray heestan xaalba xaalban inta aynaan u gudagelin miisigeeda niyow yaa kuu sheegay heesta qudheedu waa adduun baxa adduun waa xaalba xaale baa ku jirtay walle war galab saraax baan leeday walaalo ananuga saraax baan leh anigu codkaaga marka miisiga la saaro markuu sidaa yahay baabaan ka jecelahayba walaalo anoon xuma falin u geysan xistigayo ficilkan taagan xamaasadaya allaya xamaasadaya abuuray xamaasadaya abuuray qofkii abuurayna heesta dhexdeedu kasoo bixi doonaa soo maha dameenu kasoo baxay dabcan erayada horta heesta erayada heesta waxaa sameynin aanu aad iyo aad saaxiib u nahay haa goobta nagula sugan fanaana mulxamaystaa abwaan qamar suugaani ayaa erayada iskaleh laxamka waxaa iskale miskiinkan kula taagan muusiga waxaa tumay muusiga waxaa tumay ustaad maftuux maxamuud ducaale master cadceed cadceed عشي وحا وحا
heesaha caawa inoo sido dee waqtigo inoo gaari waayo mooyaane waxaan filayaa inay daawadayaasha kaa qabtiri doonaan alla ilaah waa sidaan aniguba dee barnaamijka hore kugu shahay iyadii maa adigu odhanahay nin sanad wanaagsan ya dameesoni dudu mar hore kuuri maxaa tiri iminkana waan ku celinaya anigu saygaygan aadka u jecelahay maayar cabdixakiin nuur muuse maayarka gobolka daadmareed ayaan waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan xaaji in aad iyo aad baan kuu salaamaya sidoo kale wiilkaygu nasruddiin cabdixakiin nuur baan salaamayaa aabiyo hooya raacinaya dadka inta kale kama gayoonaya aniguna de sidoo kale waan salaamayaiyadii anaguna mardsedina waanu inaanu saxiibnahayna uu yahay cabdixakiin aniguna sidoo kale aad baan u salaamayaa sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday maryan maxamed jaamac iyo dhammaan dee walaaladay intaanu ehelkanahay garanaysa imanaa cid kaleba duuduub baan ku walaasanay inta kaladimaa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 a
baliyaad u yeeri lahayd ee barnaamijka dee maadaama in ku guda jirno oo bartankii marayo bartanka ka sii aan baqaad oo dhan waayahay waxaan u yeeri doonaa oon halkan ugu yeeri doonaa deeqsan cabdinaasir macalaydiid ayaan leeyahay soo dhowow oo ku soo dhowow masraxa iyo mar kale deeqsanyada waxay tiri hadalka igu badanina heestun baan bilaabayaa erayada iyo dadabaad inoo soo qabo erayada iyo laxanka waynu dambaysiisa ayuun bayn haa waynu dambaysiisana erayada iyo laxanka laftooda ayuun dambaysiisana heesta waxa la yidhahdaa ku jir ku jir haa halkay ku jir ma dabin ba ma qabba ma guri ba ma jeel ba deeqsan baynu sheegi doontaa ma jeelka jacaylka aan malaynayo bal arunkaas aan noqon weydo deeqsan soo dhowow
Love,
waayahay intaas aynu kaga nimaadno heestii adaa ku jira wuxuu ku jira buu ku jira heestii riyadeeda yaale heestii riyadeeda waxa iska leh walaalkay Aydruus Cabdinaasir Macallaytid waayahay laxankana laxanka waxa iska leh Khalid Miisi oo fanaanan wada naqaana miisigana waxaa tumay miisiguna dawacay waa isagii heestii inuu qisleeyo wax ma koogti kale waa walaalka xogtiisa waa haysaa inta badan de kooxda waa idu kula sugan yahay anuna si gaar ahaan adhow weydiin doonaa maxaad ogtay maya taas weydiin isun baan sugeynaa wallaahi kale uma laabno waa yahay yaad ugu dambeyn jeceshay inaad halkan sanad wanaagsan aad tiraahdo urur rajayso inuu guulka dambe ku gaarsiiyo insha Allah halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan salaamayaa aabahay Cabdinaasir Macallaytid oo maanta heerkan taaganay aan fadligiisa ku gaaray waxa kale oo salaamayaa dhammaan kooxdayda oo isku duuban waxaan salaamayaa adigaan ku salaamayaa dhammaan kooxda kale aad baan salaamayaa waxaan salaamayaa inankayga yar Muniir Muftuux Maxamuud Ducaale sidoo kale waxaan salaamayaa xaajkayga waa naftiisa waxaan salaamayaa xaajkayga Muftuux Maxamuud Ducaale dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaar bashbashay barwaaqo ugu dambeyn hal su-aal baa ku weydiinayaa oo horena aan weydiiyey inta badan luuqda iyo siiqada qofka ku jirta marka uu heesayo waxaa laga yaabaa inuu inuu cid jecel yahay fanaan ba fanaanadu taageero adigu yaad si gaar ah u jecel aniga waxaan taageeraa horta fanaaniin badan waay laakiin halka waxaan ka sheegayaa dumarka waxaan taageeraa Sahra Axmed Sahra Axmed Chama raggana waxaan taageeri jiray walaalihii aloon xariste dhintay waxa weeyaan ilmo mooge mise ilma ilmo mooge axmed mooge iyo ilmo mooge waa yahay sanad wanaagsan ayaan mar kale kulanahay deeqsan marar badan ayaynu sanad wanaagsan insha Allah inshaallah aad ila dadad doon maasantahay mar kale daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii sanadka cusub aynu ugu talagalay inaad nagula dabaal degtaan oo halkani caawa ay nagula sugan yihiin kooxda fanaaniinta Fansan mar kale waxaan madasha ugu yeedhi doonaa haddii la ilaado fanaanka Cali Seki Cali soo dhawow markii hore hadaa tridisay haddase maxaa leedahay ishqiyaasak ereyada iyo laxanka yaale heestan magaceeda ishqiyaasak baa la dhahdaa ereyada laxanka waxa sameeyna murtidiisa aad u jeclahay abaan dalab siciideer wiisku waa macalinkayga Muftuux Maxamed Cadeed laxankana yaad leh laxanku waa salaabwaanka dalab siciideer anaguna si kale si aad baan u salaamaynaa heesta talo luuqdeeda markaa bal in yar naga maqashay qorshihii adiga ka halaabay haddii aad dibu qoma mootsaye tahdaan inuun oran lahaa qorshaha iyo ma garanaysa arrimaha qisada heesta inuun wax ma koogta mise abwaanka ku dhiibayo iska leh insha Allah abwaanka inuu mar halkan ku saacsamayo hadii la dhaadood maasa taala haye qalbigi aad furihiisa haysay qoful manta saaray weyne markii aad qiimeheni idlaysay markay yaabay ayaan anigu qustay qalbigii aad furihiisa haysay qoful manta saaray weyne markii aad qiimeheni idlaysay markay yaabay ayaan anigu qustay Shut up.
ga ka halabay hadii aad dib u qoma mootay halkii aan naxariis ku qoyay adiga qallaje ka quso horshii adiga ka halabay hadii aad dib u qoma mootay halkii aan naxariis ku qoyay kalla cheka quso ishqiyaas kanu dareeyay hada qaribe ku dogso ishqiyaas kanu qabaye ma han qimiga ilaashay ishqiyaas kanu dareeyay hada qaribe ku dogso ishqiyaas kanu qabaye ma han qimiga ilaashay muxuu qimiga ilaashay muxuu qimiga ilaashay ishqiyaas kanu dareeyay hada qaribe ku dogso ishqiyaas kanu qabaye ma han qimiga ilaashay ishqiyaas kanu dareeyay hada qaribe ku dogso ishqiyaas kanu qabaye ma han qimiga ilaashay sortay qatay misna qadaf ka gayelay markii aad wax babaqiri weeyday ayuu qiimihiina dhamaaday qiyaana da ruux aad ku sortay qatay misna qadaf ka gayelay markii aad wax babaqiri weeyday damaaday ishqiyaas kanu qulubta mid kala qirada lahayste nafsiga qoshta ku daye ma haqaladon sameeyay ishqiyaas kanu qulubta mid kala qirada lahayste nafsiga qoshta ku daye ma haqaladon sameeyay muxuu qaladon sameeyay muxuu qaladon sameeyay ishqiyaas kanu qulubta mid kala qirada lahayste nafsiga qoshta ku daye ma haqaladon sameeyay ishqiyaas kanu qulubta mid kala qirada lahayste nafsiga qoshta ku daye ma haqaladon sameeyay muxuu qaladon sameeyay ma haqaladon sameeyay ishqiyaas kanu qubaye muxuu qimiga ilaashay ishqiyaas kanu qubaye ma haqaladon sameeyay ishqiyaasak muxuu sameeyay iyadiin weydiinayna waxaad samaysay dalab siciid dheer baa sidaad ii sheegtay ba heestaas iska inta badan caliyow dafanaan dhalinyaraa baa tahay heesaha markaad dhegaysanayso inta badan waxaa laga yaaba markaad guriga joogto waqtigaaga firaaqada inaad fanaaniin kale oo aan ahayn kuwaad adigu qaaday inaad dhegaysto yaad jeceshahay inta badan aad maqalka dheegtooda aad aada u jeclahay fanaaniinta hore mise kuwa imika labada intaba wallahi fanaaniinta hore waxaan heesiisa aada u dhegaystaa saalix qaasim fanaaniinta maantana cawaalaadan heesooda bal maxaad ka xasuustaa waxaan ka xasuustaa midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxate abigayga tan ku taale ku talaalan hablahaba ka tilmaamantan gaclooday alaylahade fanaaniinta waxba kaga maatagin labo fanaan oo de waxaan ku ihi kuwii dambeeya kuwii horaaba ood ka qaatay mar kale ayaan sanad wanaagsan ku leeyahay yaad jeclaan lahayd inaad si gaara u salaanto oo barnaamijkan aad uga faa'idaysato inaad caawa tirado sanad wanaagsan ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid gaar ahaan hooyadii macaan oo ah qofkan adduunka ugu jeclahay waxaan salaamayaa dhammaan kooxda fansan maftuux maxamed ducaalan gaar u salaamayaa waxaan salaamayaa gudoomiyaha kooxda cabdinaasir macalaadi adigoo khadar ciise dheeraaba salaamayaa waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha saab t v aad baan anaguna sidookalewakiil aad baan kaga qaadnay sanad wanaagsan ayaan ku leenahay cali sanado badan baynu insha allahu tacaala kulmi doonaa waayahay intaasi aynu kaga nimaadno cali saki iyo weliba heestiisa iyo ashqiyaasag ee marka waxaan u yeedhi doonaa cabdiyare kolley heese badan buu caan ku yahay meelic kama harsado ku caan yahay cabdiyare soo dhowow cabdiyare yes sanad wanaagsan baan ku leeyay marka hore waxaana wanaagsan
caawa uu habeen sanad cusub urashadiisa sanadka labada kun iyo siddeed toban soo dhaweeyeena kii galbadeena waxaan leenahay maa salaama horta sanadkii hore maxaad si gaara ugu xusutaa tognaan iyo tobnaanba waxaa ku xasuustaa haniyey mid kula mida bal waa yahay sanadka cusub ee labada kun iyo siddeed toban isagana maxaad kusoo dhaweyneysaa waxaa kusoo dhaweynayaa kolley waa loo qariyaa dadka looma sii sheegee waduu kolley wax fiican heeso fara badan baad ugu talagashay inaad caawa halkan aynu ka qaadno xogaaya bal hees heesahaaga ka mida baa jirta oo la yidhahdo kalsan kalsansaadintayday kufsan baafintayday kalahaybintayday kalahaybintayday dad badan ba odhan doona ereyada markay arkaan ereyada yaala horta waxaa le siciid tala samee waa buwaankii tala samee waa midho culus baa halka iga muuqda waayahay markan intaynaan heesaha u gelin hees talantaaliya baan jecelahay inaynu dhankaaga ku furano oan idhaahdo soo dhawow heesta talantaaliga waxaa kula qaadaa deeqsan cabdinaasir maalaydiin deeqsan marka hore kusoo dhawow masraxa waayahay heesta aada noo qaadaysaan talantaaliga magaceeda laxanka muusiga iyo weliba ereyadaba yaale ereyada waxaa le cali aadan xuseen waa fanaan cali muhindis waana abwaan muusiga waxaa tumay mafduux macmuud laxankana laxankana aanunba yaro khuuto khuuti aanunba isku day kulli laxamistayaadii adiga hawsha dhameeyey waayahay inaan cid kaleba la sugino kalgacalada isweydaarsana iyo muxubada iyo waxaaba sanadka cusub baynu ku soo dhawaynaynaaye daawasho wanaagsan ayaanu leenahay dadweynaha waan idin kala baxaynaa
k
taxi madeira samir gohashadeira taxi madeira qurba tirashadeira kalifti disteida kulla doni steida kalifti disteida kulla doni steida قربتي رشاديدا كلفتي دي ستيدا كل دوني ستيدا كلفتي دي ستيدا كل دوني ستيدا Rada day day, kasuba shaday day, gul kala fil kaygay, gul kala fil kaygay. Abarada day day, kasuba shaday day, gul kala fil kaygay, gul kala fil kaygay. Saman kay tigayga. Kumma karasi gay gay, karda bashaday gay, kumma karasi gay gay, karda bashaday gay. Samma kaytsi gay gay, kumma karasi Tira shadayda Kalifti di stayday Kulla duni stayday Kalifti di stayday Kulla duni stayday Kurba Kurba tira shadayda Kalifti di stayday Kulla duni stayday Kalifti di stayday Kulla duni stayday Madan gada
عاشقو حجان ليش لقاديني من الدقال كورب حدان تعلقو كين دم قشر قلبك أي دارين حساسي داري دابوكتيو أوداهيو إريسان حدي إيقو دويني سو دوغرد يا نوقوتو وانكو ديلا دابوكتيو أوداهيو إريسان حدي إيقو دويني سو دوغرد يا نوقوتو وانكو ديلا markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibna hadalkiyo dhasa ereyba idiida markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibna hadalkiyo dhasa ereyba idiida suke wayay qamar suugaani haatan markan inaan tahay sidaxda u sheegaba hadalkun baa waxan kuu juuq iyo jaqba markan damca inaan u sheegaba dareenkan u qaaday hayna hadalkii oraahsan ereyda ii dii ereyada heesta yaale ereyda heesta waxa ay miskaxdi isku soo dhaastay abwaan aad u daayir oo saaxibnahay khairas ismaayil aad baan lahanka erey muusigana yaale lahanka ii muusiga waxa saaray maftuux labadaba isaga isku darsaa wayahay mar kale ayaanu sanad wanaagsan ku leenahay ayaa jeclaan lahayd inaad si gaar halkan sanad wanaagsan uga tirahdo munaasabadan caawa horta ummadu islaam waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo waxaan ka faa'iidaysanayaa salaamihii iyo fursada way waxaan halkan ka salaamayaa horta dhammaan ummadda soomaaliyeed marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa kooxda halkan igula sugan sidoo kale waxaan salaamayaa farsamo yaqaanada TV-ga Zab TV dhammaantoodba anigoon kala feebayn waxaan salaamayaa waalidkay waxaan salaamayaa intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana dhammaantood anigoon kala feebayn waxaan leeyahay sanadkaas ugu dambeyn waayahay qamar waxaan ku weydiin lahaa siiqda amba luuqda aad isticmaalaysaa way ka duwan tahay markaynu eegayno fanaaniinta kale oo codkaagu meel adag runtii ayuu ka soo baxaa inta badanna waa mawhibad iyo hibaado iyo hidaayo ilaahay ku siiyo oo waa haybad in codkaagu ka duwanaanada fanaaniinta kale ood kula dhararsatay dhiga yaad inta badan laakiin xiiseysaa si gaara markaynu eegayno fanaaniinta kale walaahi dee qofba horta waa runo qof buu jecel yahay codkiisa ama soo ku dayda waa run ku nafisaayo ku nastaa waay horta fanaaniin badan baan taageeraa waay fanaaniin jecel yahay codkooda waay kuwii hore kuwii hore waxaan sidoo kale aad u taageeraa dhegeystaa heesii maxamed salabaan tibaac way cumar dulle cali dama talin kale ee maqaadan dabada ka garaysaado way fanaaniintan dambe la fitoona aad baan u dhegeystaa way yad ka dhegeystaa wallaahi way dee way badan aad bay u badan way way sanad wanaagsan baan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay waan rajaynaya sanado badan aynu halkan naguna sanad wanaagsan iska guri doonaa dalalad aad baad u mahadsan tahay waayahay markan waxaan stajka amaba masraxa ugu yeeri doonaa waa jueria jano jana gaaban baa ma jana dheer baa mooye jueria soo dhow waa yahay jueria heestaad markaa noo qaadayso maxaa la ydhahdaa heesta magaceeda waxaa ladhahaa dareen sahansi yaale ereyada iyo muusiga laxanka muusig iyo laxanka waxaa le macalinkeeya ustaadka kooxda waadeed ayaale ereyadana waxaa le calihaybe calihaybe waa yahay aan idin kala baxo jueria jano iyo weliba heestaasi that was show next. Sari kee
samaan u dhigtaa sidii mayay subax sinaanto saciya ubax saaray geedaha siraadka induhu samaan u dhigtaa sadkii quruxdiyo sifaha guusho yahay mar kale ayaanu daawadayaal leenahay sanad wanaagsan waxaynu taagannahay gunaanadkii barnaamijkeena dabaaldegga sanadka cusub iyo weliba sagootinta sanadkii hore 2017 cabdiyare mar kale mar labaad mar saddexaad inagu kala maqnaan mayno mar walba waynagii hees markan waxaan jecelahay gunaanadka barnaamijka aynu kusoo gabagabaynayna inay noo soo qabato maxay tahay waxaa sameeyey abwaankayga aadan tarabi jaamac aanuun leeyahay cimrigaagu ha raago laxanka iyo erayadaba isagaa labadaba leh waa yahay muusiga waxa tumay saxafdiid maxamed saxafdiid isagana aada u salaamaya inuun haddii aynu bal wax kaga maqnaano amaba aynu yar milicsano heesta erayada maxaa ka mid a waxaad waaye talisood waayeel ahaataba wadmiyuu ku daaya waqti ka xishooda waqti ka xishooda inuun qisadeed wax ma kogti kolley hees walba ood qaado adugu waxaa tahay tabiye waay qofkay qusaysaa isagunbay tilmaamin kartaa laakiin mararka qaar bay haddana fanaaniinteenan iyo intaynan magaraansa de wixii baynu isla fahmayna ilayna waayahay heestaasi ayaan idiin kala bixi doonaa dabadeedna barnaamijka gunaanadkiisa ayaynu dub isugu soo noqon doonaa cabdiyaare haye waayadan banuura
وقلصو أنكوذيو وبيان قريم بخريسا وذانتي ويذن بنورا وقلصو أنكوذيو وبيان قريم بخريسا وذانتي chareysa kuwarejinayso waranan jabaynba sidata walaale ila chareysa kuwarejinayso waranan jabaynba sidata walaale سدين برود با هو رابي نيسا وهل كارما بي سدين برود با هو رابي نيسا وهل كارما بي والله بلو ما مرو maro waqti kama baqsade wachidigo adunyada walle pelaw maro maro waqti kama baqsade wachidigo adunyada odayaal kulley waxaan jecelahay inaad ka hesheen ood u qushuucdeen heesaha si kala duwan ee kooxda Fansan ee caawa barnaamijka curashada sanadka 2018 idinku soo bandhigtay istuudiyaha labaad ee sub tv ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiyare, intaas ayaan kaga nimaadnay heestii abwaan aadan tarabi jaamac yaad
sanad cusub oran doontahay oo halkan inaga daawanaya caaw. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Dumaashidi Hani. Anuna halkaasaan salaanta kula darsanaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo aan marka xiga waxaan salaamayaa ummadda Islaamku meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad khayr qaba Allah inooga dhigo, shirkiisa Allah ina dhaafiyo kii hore, kana Ilaahay midkiisa Allah inooga dhigo, khayrkiisa Allah ina siiyo. Ballanqaadyada ilaahay caafimaad sare aan siiyo. Inta caafimaad qabtaan caafimaadka Allah u daayo. Aamiin. Intii baahnay inuu ilaahay dhergiyo. Intii kala maqnay ilaahay soo dhaweeyo. Inuu ilaahay xuska u soo celiyo. Intay iskuursatay isfuraysana. Habla sidana laga daayaan leeyahay ma garanaysaa. Horta furistaas meesha ma qabto. May u kulli. Kulli dhowr hablood bay laadiri soomaali ma calahay suuqa baa laygu yiri. Waa leeyahay habla si wanaagsan loo ilaaliyo. Habla hooyadu kuna rag ilaaliya. Labada dhinac waa la isku danqabaaya. Absolutely. cid kale oo aad si gaar u jeclaanayaa salaanta ma jirto? Abwaankayga aadan tarabi jaama. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Saciid Axmed Cumar. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaaladay oo aad u jecelahay. Ayaan iyagana leeyahay caafimaadku waara. Ummadda Islaamka oo dhanba waxaan leeyahay ool ma kala reebayo. Waxaan salaamayaa abwaankayga isaguna. Aad baad umahadsantahay. Khadar Ciise Dheere. Kameramaanada caawa sida quruxda badan loo shaqeynayay. Iyo qolada farsamo yaqaaniinta ee Sab TV. iyo gudoomiyaha Sab TV ba waa salaamayaa. sanad wanaagsan oo wacan dhammaan ummadda muslimiinta iyo weliba bulshada soomaalida meel kasta oo ay kaga sugan yihiin geyga soomaalida iyo caalamkaba. dawdarintaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii aynu ugu talagalay inaanu idinkula dabaal degno kuna soo dhaweyno sanadka cusub ee 2018 kuna sagootina sanadkii galbaday ayna dhaafay 2017. dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu halkaasi mar dambe Sab TV aynu sanad wanaagsan isku odhan doono, bashbash iyo barwaaqana ilaahay sanadka dambe inagu gaarsiin doono haddii la ilaahdo. aad baan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha barnaamijkan iyagu waqtiga badan geliyay inay caawa iskaga hor fadhiya ee weliba si toosa ula socda barnaamijkan idinka imanaya magaalada Hargeysa ee telefishinka Sab TV idinku talagalay in idinkula dabaal dego. sidoo kale barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahadcelinayaa farsamayaqaanada barnaamijkan iyagu waqtiga iyo weliba dadaalka, horumarka iyo weliba halabuurkaba iyagu geliyay oo barnaamijka iyagu waqti badan iyo taab badanba uu ka muuqdo iyagu idin soo saaray. waxaan ugu horeysiinayaa Cabdirashiid Khadar Jaambiir, sidoo kale Xuseen Cabdifataax iyo Maxamed Mowlid iyo weliba sidoo kale Axmed. sidoo kale waxaa barnaamijku si gaara ugu mahadcelinayaa oo aan halkan iyaga laftoodana aan leeyahay waad ku maasantihiin kooxda fanaaniinta ee Fansan. Hiba Haaruno iyadu barnaamijka qaybtii hore ila daadihinaysay ayaan iyadana halkan uga mahadcelinayaa Maxamed Riig iyo weliba iyada bulshada Soomaalida iyagu barnaamijkan daawanaya. intaynu barnaamijka xiga iyo weliba sanadkan sanadkiisa dambe haddii la yiraahdo ku kulmi doono inagoo caafimaad sare cala cimri dherer iyo weliba cibaado suuban ku gaadhaynana waxaan idinkaga tegay anigo Khadar Ciise Dheere oo barnaamijka idin soo saaray. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anybody?